waati ahmed een gobol kala soo martay oo dabcan gobolka Soomaalidu ka mid yahay ka Soomaalida way noo iman doona laakiin qaybta hareerido kale iyo qaybta oromada een iyaga adoon ku diraagayeen balada tilmaan naga sii iyaguna maxay kaga duwan yihiin meelaha kale waxay kaga duwan yihiin waxa weey auto tigreega tii maxay ku noolaan jirtay adigu one minute aan ku noqday waxa weey waa dhul buuraley oo kadeeda oo marka waliba la tagayo 900 kilometer meel ay dadan mid tam hadana imika qaldeen waa buur dhowr saacadood lagu jiro oo jarna u jira de marka qofku hadaan horo u marin gunta waxa fadhiya meel tuula niman dire waliin oo dhulka u dhasha baabuurka kale wareegay iyaga ka saaray marka dambana iyaga soo dhaadhicinay qosolka waxa iga mariyay fanaaniintii kililka oo meesha laga yodee qoomiyadii tusay dhaqanka ayaa siday kaman baa la tumanaya moogta iyo dem music iyo oo adisaa laga buurtii markay galeen ee laba jeer la wareegay saaw leela laba baa la qaadiyo moogta ayuun bay markay leeyna rabbi salle ala abi oo markii nafta loo yaabo buude waa aakhiro haa haa marka inta la guray ciid ciidan wax ka baxaan